عيد ونكسن كل عام وأنتم بخير داو ضيال كسر دوادا برامج جاره أن مانتا نيجو تلاقلناي كاسون كسر قادن دونه برامج كينن أرددا وحكا برتا جامعة جيجا جارهان قيبتا بتروليوم إنجنيرينج داو ضيال برامج كينا وحن ويدين دونا أرددا لقطة بتروليوم إنجنيرينج سؤالك للدون أو خصيصا فيلدغان أو جامعة جيجي كعصب قابك أي كدورتين مستقبلك وحا أي كرجينيان أي سودوكالي وحيابها أي كسو كردين كران ديغان كينان الصومالي داو ديال مركور وحان كسو دوين دونا عبدالله يوسف أو دانكا مذيك فديا بل أساقا يان كسو دوين دونا داو ديال لسعود وعن عبد الله وكم مرقه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مرعي وعبد الله يوسف كاريه مرقه وهو رئيس وحنلاه دمان ومضى مسلمين تمالك استئج وجانبه كل عام وأنتم بالخير أنت كبعدي مرقه وهو رئيس وحن سلام يا تي في جا إس آر تي في صافي عن شرفت لها إنه سؤال وين إلا شام عادي نووي مادين يجا سؤال أبابلي برنامج كان يجا سؤال أبابلي وصفي عن سؤال أبابلي أنا جوا مركي كوباد معها ومركي لبعض الخلق اللي هو رئيسته مركي كوباد وحنا مركي أنك صوب حي جلس كله بيتمنات الشيخ عبد السلام يالخلق اللي هو رئيسي وحياة هاي سنة كلها بدو كنيو كويلة واتنك دمات كذي بهاي لبي لواتنك دمات كذي بهاي aan marka waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa dhamaan baahda TV ga SRTV hadaan inta ka gudbo aan Abdullahi Yusuf hadaan taariikh nololeedkayga aan dib aan idin ka yiro waramo aan waxaan ahay ardayga ugu weyn ardayda regularka ee dhigata jaamacadda Jigjiga aan dugsiga markii uu horeeyay dugsiga Qur'aanka waxaan ku soo bartay magaalada Awaare Awaaran ku dhashay dugsiga hoose zero kifilka halkaas ku soo bartay aan waxaan soo wadaba qaxootigii 77 markii la qaxay halkaas ka bilaabay magaalada Agabar halkaas ka soo baxay dugsiga sare waxaan dhameystay 87 baan dhameystay dugsiga 22 Soomaaliya ku soo dhameystay halkan waxaan ka galay sanadka 2012 baan ka galay dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam 22 baan ka galay dibaca fiican baan keenay kuma kooriskii baan soo maray hadana crashkii baan soo maray IOT-gii baan soo maray waxaan ku doortay markaa anigu waxaan doortay aniga ardayda isla fadhida saaxiibadeey waxaan u dooranay inaan noqono engineer petroleum sababta ku doortay maxay tahay sababta aan ku doortay waxa weeyaan khayraadkeena ugu faraha badan ee deegaanka Soomaalida ceegaaga waxa weeyaan waa petrol haddeenu nahay Soomaalidana waxa weeyaan ilaa 60 sano oo balalahaan petrol baa la soo saaraya petrol baa halka ku jira jeexdin iyo eelale iyo meesha leedahay helo quraan iyo meelo badan oo deegaankeena ah marka waxaan ugu aansanay hadaanu nahay ardayda petroleumka ah inuu ilaahayna nala garab qabto annaguna wixii karaankanaga iyo wixii aqoona inaanu halka isku geysano inkasta oo yarnahay oo eega galaaskanaga aanu ku jiro 17 arday 18 arday baan ahayno mid baan naga tagay 17 arday baan nahay waxaan naga horeeyay saddex looda kala naga horeeyay oo qoladii maqale ku soo baratay petroleumka iyo laba lood oo kala oo sanadkan qalin jabinaysa oo ilaa dhowr iyo konton arday ah oo iyaguna xagga wax ku soo bartay yaa naga horeysa iyo qolo kale oo iyaguna afraada iyo qolo kale oo saddexaad anagu waxaan nahay sanadkan labaad aan ku jirnaa oo eega aanu gabagabeyn insha Allah ciidda ka bacdi aanu rabnaa inaanu dhameyno sanadkan labaad marka waxaan fiiliga ku dooranay waxaan rabnaa deegaanka shidaalka ku jira inaan soo saaro hadii Allah yidhaahdo Cabdillaahi shidaalka deegaankiina ku jira bal qiyaastii wuxuu la 420 sano ee soo socota hadii caalamka shidaal laga waayo shidaalkaas ku filanaya marka shidaalkeenii nooc ah waliba inta ma ahe meelo badan oo deegaankeenaynu ku jira inaynu maanta aynu inagu hadii aanu nahay deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya inaan ka gaajaysanaano oo ay baahi inaga disho anigu waxaan leeyahay waa duqniimo waxaan leeyahay waxa weeyaan ardaydi dadku aqoon hayeesho aqoonta hal barto filiga aad loo galo waliba ardayda dambe ee naga dambeysa waxaan aad ugu dhiirigelinayaa inay boqolkiiba 80 ardaydu inay gasho filiga
ما دام خيرات كوب بناء إنه هاي سنة تيجي كأنه وياه هاي بترولياً وحان أرتداء تنبه نقد تنبه سيلوات كده بقى وحنا كونا نيا ورنا هذا خاصو كشان هذا خاص كشرتا شنادي يوحل بقى كشرتا معدن تاني يو بترول كني يو لعك تاني يوحل بقى كشرتا إنت هاد أي تي يو كمبيوتر ساينس يو إن سيلف سيفيك يو مالها إنت هاد أذكر وريكسن لايدين وحنا نقولها وحنا نقولها لنا هنا بريطان بتروليام إنجينيرينج صح عبد الله بل ديان كنا سومالي ده قاب بدن ويا لغوشة وكشرة شدالك ولو شدالك عيدين مركا قبل قابها بل ما دام الأدوات برتيد بل وح حقا نقصي قابها بدن كلغوته مو لشيءه شدالك ديان كسومالي ده إن أقدم بنسين ليراها أما سومالي بنسين إن قابها وكشرو بل هداد وربحين نقصين كرت قابها صرت وح وين أو بلارن وحوين وتشيحدين وحكو حكتا إلى لمش اللي هذا وحكو حكتا مش اللي هذا هلا القرآن أو قبل كأفلير كترسن وحكو حكتا مش اللي هذا ألان أو يدنا قبل كأفلير كترسن إن مالها أقوم مهم سن مالها أقوم مهم سن إيش ذا الكين عجاقو أفرتها سأقو وين مالك لو واحد ترى معدن كلا إفراح بدن إدكان كنا يكبر له إيجا واحد كمل مال اللي هذا لحن أو كلا بوره اللي هذا قرش شقاط وريجود أردن وحوين إيجا حد شبس كل هذا أيقون بدن وحويان حال رجوا حوين تصاقع تقول كل سكرتام يجتو حال كار لحن تاس وابن كل سين حفيز كان مالية دي محكمة ده حال رجوا حوها بورتسل كده نقول يالين مالها نقول سين حال رجوا حوين تصاقع تقول كل سكرتام يجتو لما رجع حيا كشرة إن بورت قرش تقول وري جيد وحويان وام معدن وحويان تبيس فيكو بدينهن إن واحد قالوا كشرة مال اللي راهو إن اللي راهو إن اللي راهو توديد أو كله وحكي كشرة من إحدى ديجان كين وقبضن هي كشرته قال الوا وين أو واحد كذا وبيها إن ملحدة أو وليبا ماشان إن اللي هذا إن اللي هو قط أسبوع يوم ماشان اللي هذا إن داوديد داوديد بكم ملحدة كله ده أفرج لو بتنسى عود بكم ملحدة داوديد قط أسبوع لكن يلو حكم واحد كم ملحدة تمان أشوا مركان معدن تدريان كانوا ما لبنا روح توه عقد كذا إن يوراني أمتي إن بهالشي كله دي ده أيسة أهيد ميركوري دي ديمانتي أو كله إذا مقالة أول اللي هذا وحال الشيء قا كمبنية بنبه وحال الشيء قا حتى وري جدول إنه كشرو دائما إنه كشرتو مرك هديكان كينو بعدين ويكبر حدا وحاولي بالله هاي دت كان هانتيلا يا شيء ديكان كينو ولا شيء هانتيلا هايستا أنت سامستان أنت سكودر درسان العقد أو إسامي سامستان إن ورشده هو وين سيبر كول كله تشيبس تول كله ورشده هو وين دت كنا شقابور بيقول لقنا هيد يجونا فائدة كه اللهين مرك إن العقد ولا فريان ديكان كينو ولا فريان العقد ولا هايستان oo ayna ku shaqeynayna ku dhaqaaqayna Itoobiya kala horumarka laga gaaray waxa weeyaan saamiyaal la sameystaa waxba la isku dartaa warshadaha la sameystaa umadana shaqaabuur baa loo sameeyaa aduuna faa'iido aad heli marka waxaan kula talin lahaa iyagana dadka kale ee hantiilayaasha ee deegaankeena jooga ee hantida haysta inay iyaguna sameystaan warshado ayna sameeyaan oo deegaankeena ay umad u faa'iideeyaan umadeena sakaraadka ee bisaarada iyo lacag laanta iyo fikri uu ku dhacay in iyona u faa'iideeyaan oo hantidooda uga faa'iideeyaan deegaanka khayraad ka buuxana ay uga faa'iideeyaan filigan petroleum engineering sababta ugu weyn aad ku dooratay sirta ka dambeysay maxay tahay bismillaahir rahmaan rahiim maay wa khadar dayf kaamil aan filigan petroleum engineering anu sababtan u doortay waxay tahay horta deegaankeena ayaa macdan leh wa deegaanada ku deegaankeena wuxuu leeyahay macdan iyo shidaalka marka arinta ugu muhiimsan aan u doortay waxa weeyaan waa inuu yahay deegaankeena ku deegaanka leh macdanta iyo shidaalka ana aan filiyan inta been xiseenaya sida darateed ayaan ku uga dhigtay filiga goormay kugu dhalatay inaad aad baratid filigan ma markaad jaamacadda jiga timiday ma freshmanka markaad ahayd goormay filigan xilligan doortay inaan igu dhalato aan amu abarto waxa ay markaa dhiganay dugsi sare secondary kan sanigaan dhiganay ayaa waxa ay u dhacday inaan filigaano petroleum engineering barto sida daradeed hoobkay waa inaan filigan barto waxaan meeshan u bidayna petroleum koob ka dhigtay lambar koob sida daradeed ayaan lambar koob dhigtay aan doortay bal ka horan dadaalkaaga wax akhriska jaamacadda jijiga madama deegaankaagi wax barasho bilaash lagu keenay isfahankiina iyo maxalliga class activity-gaaga sidoo kale aqoonta si qaab sideed u fahantiin waxyaabo nigu adag ma jira waxyaabo naga maqan ma jira bal faahfaahinta horta arintaas waa muhiim hadda waxaan ku jiraado sanadkii laba semester kowaad sax
marka maadooyinka aan dhigano waa maadooyin engineering dibaan kuma kayi maanaan maadooyinkii muhiimka ama baseka maanaan u ogolan yani arrinta ay gafaanka waa daam u yahay maadooyin laga sameeyay waa iska ardu aad u fahantaa maadooyinka waxa la fahmi karo yaan een arrinta jaamacadda jirtiga hadii wax rubixintadeena de waa maadaam yahay meesha jaamacadda gurigaaga ku taalo wax kasta oo jaamacadda aad u baahatana aad heli karto oo magaalada joogto wax ka muhiimsan ma jirto marka daag kugu timid magaaladii aadna joogto magaaladii jaamacadduna ay tahay dafiligaad barnaysay marka la saaro aad bay fiican tahay صح marka arinta arinta wax badan ba ayaa ni sahlay wax badan ma no sahlay madam ruux magaalaysi shugo een department uu jiclaan u shugo waxaan marka aad xiseenayso mad baran kartaa een filiga aadan xiseenno baran kartaa wuxuu doonaade marka filiga aad xiseenayso wuxuu yahay aad baran kartaa marka saas weeyaan magaalada aad u jiro iyo filiga slash aad bifaanta een arinta xaga faankana een macallimintu adu waan fahna kolko madam sanadkii kale waad ministry kooda ku jirro een aanan maadooyinka muhiimka ah u lugan aad bii xurshis fahmo sootaad way wax barasho iyo sidoo kale fiildigan sababta aad ku dooratay sirta ka dambeysa maxay tahay sidoo kale mustaqbalka maxaad rabtaa in aad ka gaadhid markaad fiildigan dhameysid marka koowaad magacaygu waxa weeyaan cabdikariim sheekh wali dhammaan waxaan dadka muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak waayahaygii waxbarasho haddii aan ka warramo dhammaan waxaan kusoo qaatay dugsigaygii hoose dhexe ilaa secondary waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeyle gobolka Afdheer kadib waxaan go-aansaday anigoo secondary joogo in aan khayraadka dhulkeenna uu leeyahay macdantan shidaalka ah inaan dadkeennu badanka ma fahansana qaabka looga faa'iideysanayo hadda mar dhow xataa lagama helin in badan baa kun sagaal boqol afartan iyo shantii baan umaleyn xilligaasi soo bilaabatay in deegaanku laga helo shidaalka ilaa maanta oon joogno 2023 dadkeenu ma fahansano qaabka maxaa ku dhaha uga faa'iideysan lahayn shidaalka marka waxaan yacni sidaa niyadeeda dhahday waxaan arkay inay u baahan yihiin qof yacni ama dhalinyaro ku dhiiran inay bartaan fildhigan si tayaysan anuu usoo saaraan dadka deegaanka waana waxa weeyaan waa macdan aada muhiim u ah taasoo lagaga bixi karo duruufo badan ay dadkeena soomaalida maanta ku sugan tahay insha allah mustaqbalkana waxaan rajaynayaa in aan sidaan doonayno ayna noqoto oon ka faa'iideysano khayraadka dhulkeena ku jiro macdanta shidaalka iyo weliba kuwa kale aad u badan ka cabdikariim ahaan maxaa ku qorshaysan mustaqbalka soo socda marka aad dhameysid minaad xaggan deegaankeena un aad maxaa la yidhaha ka shaqaysid oo mise dee sida badanaa dhalinyaro badan sameynaya inay dalka dibaddiisa wadamada kale shidaal kale ay tagaan qorshahaaga mustaqbalka dhow muxuu horta sidaan ogsoonahay meesha labaad ee ugu weyn deegaanka ee laga helay maxaan ku dhahay shidaalka waa xaweeyaan waxay ku taalaa gobolka Afdheer gaar ahaan degmada Hargeyleen ka imaaday marka maadaama shidaalkiiba laga helay degmadeydii dee waxaan rabaa inaan noqdo arday u barto dee xaggaas wax u barto bulshadiisii uga faa'iideeyay welina degmada kama soo bixin qof iga horreeyo petroleum inkastoo deegaanka uu ku cusub yahay waxaanay qofkii koowaad hadda galay fildhigan insha allah waxaan rajaynayaa inaan wax badan uga faa'iideeyo bulshadeeda deegaanka soomaalida waa 11 gobol iyo 95 degmo aad buu ballaaran yahay waa deegaanka labaad ee dalkan Itoobiya ugu ballaaran khayraad kala duwanna leh marka bal deegaanka goobihii aad ka dhawaajisay ma ahayn goobo kale oo laga helay ama gobollo kale deegaankeena ka tirsan oo laga helay ma jiraa sidoo kale dalka laftirkeeda ma jiraa deegaankeena meelo kale oo lagu sheegayo shidaalka way jiraan sida gobolka city oo kale gobolka nagab oo kale labada gobol horta waa lagu sheegay inay shidaal inkastoo baaritaan aan lagu sameynin laakiin meelaha ugu muhiimsan ee shidaalkeenna uu ceegaago waxa weeyaan waa 4 meelood aan horeyna ku sheegay oo kuwa la xaqiijiyay waxa weeyaan waa jeexdin
sida kolba loo yaqaano baaqad u dareysid ardayda deegaankeena Soomaalida maadaama arday tahay in ay bartaan fiiligan kamera dhalyaan kuwa barta iyo kuwa hadda ee gaba qalin jabinaya fariintaad u dareysid ama dardaaranka muxuu yahay sidoo kale in dalka aan laga cararin dhalinyarada badankeeda waxaad arkaysaa inay ka rajo dhagaan oo ka tahriibaan marka fariintaad u dareysid kuwa eega qalin jabinaya iyo kuwa wax kula barta in deegaankooga iyo dalkoogaba wax u bartaan sidoo kale marka ay qalin jabiyaan inay deegaankoogii waxay barteen uga faa'iideeyaan fariintaad u dareysid بسم الله الرحمن الرحيم marka ugu horeysa horta waxaan u dirayaa fariimo waxaan u dirayaa dawladda deegaanka Soomaalida xukuumadda waxaan leeyahay ardaydan baadroliyamka ah waxaan jeclaan lahayn in la siiyo waxbarasho dibadda waxbarasho dibadda in la siiyo waxa dawladda deegaanka waxaan leeyahay bal ardaydanada inta hoos loo eego kuwii ugu horeeyay iyo kuwii dhexe iyo kuwii kale iyo kuwa nagal cusub ee sanadkii labaad ee qalin jabinaya bal waxuun hana laga diro oo waxbarasho dibadda ah oo jaamacadaha waaweyn ee caalamka dibadda ah baadroolka si fiican looga barto bal hana loo diro ardayda kale ee deegaankana waxaan leeyahay kuwan ega ku jira baadroolyamka ee sanadkii shanaad qalin jabinaya iyo kuwii afraad waxaan leeyahay war aynu waddankeena aynu inagu bal inaga ugu horeyna aynu baahida haysata iyo soo saarka shidaalka aynu bal horta intaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno inagoo ilaahay aaminsan dad islaam aynu nahay inagoo daacadnimo ku shaqaynayna aynu bal sidii aynu shidaalkeena u soo saari lahayn aynu falawadgalno ardayda naga dambeysa ee soo socotana waxaan leeyahay war khayraadkeena ugu badan waa shidaale oo shidaalka aynu baranno oo aynu iska dayno waxyaabahan kale ITga iyo maalayacnigan iyo waxyaabahan kale aynu jaamacada ka baranayno waxa faa'iida inoo lahayn war 180 markaynu ugu yarnahay hala galo baatroliyam engineeringiga maadaama khayraadkii ugu badnaa ee deegaankeena uu yahay baatrool baatroolka hala barto fariintan faraya aan dirayaa waa saas waxaan leeyahay ciidan ciideedana kuwii nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad ku gaadho allah inaga dhigo dembigeenii horena ilaahay ha dhaafo ka dambana ilaahay inaga ilaaliyo innagana ilaahay xajka dhammaanteen haddaynu nahay muslimiin ilaahay xajka ina wadageeyo wadabeen horta waxaan dirayaa ciid maarikul caam maanta mul kheyr baan leh fariintan u dirayo arday deegaanka waxa weeyaan in dibartmentigan horta arday aad ma fahansan dibartmentigan waa dibartmentigan anigu aan islaahay ugu mustaqbal fiican yahay waqti iyo loo saleyn waqti eega mustaqbalka dambe aad buu fiican yahay marka waxaan oran lahaa ardayga ha ka faa'iisto semestarada dambe ee sanadada inuu soo xigo arday cusub ee soo xaradanta dhammaan department-kan hal doorto ardaydan u diray deegaanka waxa weeyaan in arday department-kan aad doortaan iga sidoo kale aniga waxa department-ka ila xisan yahay abaa wala doorto marka waxa weeye waxaan arday u diraya dhammaan department-kan laga faa'iisto codsigaaga ugu dambeeya ee xukuumadda deegaanka iyo sidoo kale jaamacadda jijigaba dhanka qalabka in la dhammaystiro muxuu yahay
نوحان مركو هاد كعصني حكومة دا إن أرضيدا بتروليوم كبرتو قارب هذا سنة كي قل جمينيو وحين هذا وعبتان إنه برات كالبدن أجرن محاكو داي وحبرشدونا تيوري بس إنه نقطة ما فينا براكتيكال كن اللو ديسو أيا فعن إنكستو دي جامعة دي نجيجيان فاست كو عصب يهي فيلدين ومردو لغا بلاوي لكن وحان حكومة داد وعصنية يدامان لاما أي قصي سفا إن فيلدين كوالت فعن لو يلو oo aad hoos loogu fiiriyo si aan uga faa'iideysano anaga iyo dhamaan ardayda yaani sanadada dambaba aan ugu baraarujin karno inuu filigan aad u dhisan yahay oo yaani wax walba oo loo baahan yahay si loo heli karo marka arrinkaas aad uga cusanaya waxaan balyeynaynaa ardayda hadda koow noqol jibsay Soomaalida maanta filigan petroleum engineering COCGC marayaan Allah u fududeeyo sidoo kale waxaan la dardaarmayaa ardayda deegaanka inkastoo petroleumku yahay macdanta ugu weyn ee hadda deegaanka nagu jirto uguna quality fiican mustaqbal fiican aan ku yeelan karno baahiyo badan noo qabtiri karto waxaan leeyahay in aad loo barto loo xoojiyo arrigaas ay ardaydu ku baraarugsanaadaan fiidigan aad uma faasanaad marka aad fiiriso jaamacadda ودتك صاحرون يبتروليوم كعصرية ويرين مركب وحنلاقي هاي أرضيدو في الليجن وفي الليقالي وين دنكها لقبط دنكها سالق صبطها عيد مبارك عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير لما أمد الصومالية ملك استيقظون وحنلاقي هاي عيدا عيد إذا إلهي هنو قرسي وبر واقو يبرناه واجد داوديال كواسنا وحي هاين أرضي وحكة برتا جامعة جيجيا كرهان برتا في الليجا Petroleum Engineering oo jaamacadda Jijiga ku cusub walow ay jiraan kuwa kale oo qalin jabinaya maalmaha soo socda intaas ayuu nagaga yahay barnaamijkeena gaarka ahaa ee aan ku soo qaadanaynay munaasabada ciida martina ay igu ahaayeen arday wax ka baratay jaamacadaasi Jijiga عيد مبارك كل عام وأنتم بخير أيان لين هاي عيد وناكسن فرحة بشبش يبرواق كل عيده